waxaan leeyahay good adiyad la isku dilay iyo aanada nin beero ibtilada calo soo ololaya baa tahay maani just like wax yaro misqaala daratiya bumbuniya adiyad la isku dilay iyo aanada nin beero ibtilada calo soo ololaya baa tahay waxa tahay arbacadii abriskiya abeesad iyo isxabaalka dhunta ama kaag la soo baxay yaabeen surprise ooniyo kulbaa tahay oo diiqoyaanaba ololeefayaa tahay sheekh aadan siira sheego wuxuu way soo oodatay ummaddii dadkaa kala raad qaba dadkaa habeen kala habeen dhalatsan ooniyo kulbaa tahay oo diiqoyaanaba ololeefayaa tahay uqubooyin ururiyo inkaaraad qabtaayo waxa tahay abguridii abubakar qaniintee eedeeyey nebigii af macaana uur daban af macaan ne uur daban ashahaada beenta ma aqbala ilaahay goodow ma aqbala ilaahay qofka hadday calooshiisa iyo afkiisu is yeelan waayaan waxba lagama aqbalo